sidii caadiga ahayd shirkii golaha wasiirada maanta ay isugu yimaadeen golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa looga hadlay arrimo aad iyo aad runtii muhiim u ah. Waxaa lagu kala qaatay warbixino wasaarado badan ay horkeeneen golaha oo ay kaga warramayaan shaqooyinka ay hayaan, sidoo kalena waxaa la horkeenay heshiisyo iyo isfahamiyo dowladaha Soomaaliya iyo dowladaha aynu saaxiibka nahay dhexmaray oo qaarkood lagu ansixiyey, sida isafgarad wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya iyo wasaaradda shaqada iyo adeega bulshada Turkiga oo kale dhex martay ayaa lagu ansixiyey. Sidoo kalena waxaa runtii warbixinahaas iyo go-aamadaas ka mid ahaa golaha wasiiradu maanta si fiican uga hadleen, ama aada muhiim u ahaa laba qodob oo guulo iyo culaysiba isugu jira. Guulaha waxaa runtii golaha wasiirada halkan warbixin ku siiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyayaasha ku mashquulsan amniga iyo dagaalada lagaga horjeedo argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish iyo argagixisada ayaa golaha wasiirada ribood laga siiyey. Ciidamada Soomaaliya golaha wasiiradu waxay ammaaneen guulaha ay ciidamada Soomaaliyeed ka gaarayaan la dagaalanka argagixisada. Runtii dagaalka furinta iyo ka kale ee lagaga sifaynayo meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan magaalooyinka dhexdooda ayaa labadaba ribood fiican laga siiyey golaha wasiirada. Golaha wasiiradu waxay ammaaneen ammaan iyo bogaadin u jeedinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ee kala duwan ee dagaalka ay kula jiraan argagixisada iyo guulaha ay ka gaareen. Waxaanu si gaar ah u ammaanaynaa ciidamadii ku jabiyey argagixisada awdheegle shalay subixii oo runtii jab aan la malayn karayn ugu geystay argagixisadii soo weerartay saldhiggii ay hore uga qabsadeen. Argagixisadu halkaas waxay ku yimaadeen miisaan weyn oo ay u barteen inay meelaha ka horreeyay markay ficilkaas oo kale sameeyaan in ay qabsadaan saldhigga dhowr meelood oo ka horreysay dhibaatana geystaan. Laakiin ciidamada Soomaaliyeed geesiyaasha ah waxay ku guuleysteen shalay in ay argagixisada jabiyaan oo ay u suurageli weyso hammigii ay meesha ku soo aadeen oo ay kala kulmaan jab iyo naasabeel aanay dib dambe uga soo kabanaynin ay kala kulmaan. Marka golaha wasiiradu wuxuu ammaanay ciidamada haliyeeyada ee Soomaaliya iyo taliyayaashooda guushaas iyo jabkaas u geystay argagixisada, guushaasna soo hooyay ayaa ciidamadu aad iyo aada u ammaaneen. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay maanta halkan kaga hadleen resolution golaha ammaanka horyaal oo la yidhaahdo 2167 oo runtii inkasta oo dowladda Soomaaliyeed, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay dagaal kula jiraan argagixisada, ay ka go-an tahay dowladda Soomaaliya in qaab kasta oo suuragala loola dagaalamo argagixisada looga joojiyo dhaqaalaha iyo wax kasta u sahlaya inay ficiladooda argagixisada cid wax ku yeeleeyaan, dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed wax ku yeeleeyaan, wadamada deriska iyo adduunka wax ku yeeleeyaan, iyadoo dowladda Soomaaliyeed ay ka go-an tahay. Haddana resolution iska la xiriira dhaqaalaha ayaa dowladda Soomaaliyeed waxay golaha wasiiradu ka doodeen dhibaatada uu u geysan karo resolution-kaasi nolosha dadka caadiga ah ee Soomaaliya. Marka waxaa golaha wasiirada laga qabtay guddi talooyinka keena qaabka ugu wanaagsan argagixisada loola dagaalami karo, khasaaraha noloshooda taabanaya, gargaarkooda taabanaya, bini-aadminimada taabanayana looga taxadiri lahaa inaanay shacabka Soomaaliyeed ee muddada badan dhibaataysan aanay dhibaatadu kusii badanin ayaa isagana looga hadlay. Runtii waxaan yidhi golaha wasiirada waxaa looga hadlay wax badan oo guulo iyo culaysiya ah. Waxaad moodaa shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda hoggaankooda dad badan oo kamidihi inaanay ku baraarugsanayn caqabadaha dowladda dhexe ee Soomaaliya la kulmayso.
dawladda dhexe ee Soomaaliya ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ku mashquulsan inay dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatada ka saarto culaysyada caalamiga ah ee haysta oo halkii laga caawin lahaa culaysyada caalamiga ah madaxda Soomaaliyeed ee heerarka kala duwan qof kasta oo mas'uul ah Soomaaliya qof kasta oo waxgarad ah Soomaaliya halkuu ka caawin lahaa dad badan oo ka mid ah ay si ay u jabto dawladda Soomaaliyeed ku badinayaan culayska iyo dhibaatooyinka ay gudaha ka sameynayaan si dawladdu u awoodi weydo inay dadaalada iyo xaqiijinta dawladnimada dawladda Soomaaliyeed oo micno leh halkay ku mashquulsanaan lahayd in dad kale caqabado gudaha ah u sameynayaan taasoo aan u saamaxayn dawladda challengeska ama caqabadaha iyo culaysyada dadka Soomaaliya inay halka ay joogto ka kacdo aan jeclayn ay ku sameynayaan. Markaas waxaan ugu baaqaynaa runtii anoo ku hadlaya afka golaha wasiirada waxaan ugu baaqaynaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed u sheegaynaa in markii uu soo baxay iftiin ah in Soomaaliya ay ka baxayso dhibaatooyinkii ay 30 sano ku dhawaad ku jirtay ma in la arkay Soomaaliya inay ka baxayso noloshii sariirta ay saarnayd ee lagu qadaraas qaadanayay markii la arkay inay imaanayso dawlad Soomaaliyeed oo doonaysa inay danaha dadkeeda difaacato xuduudaheeda difaacato kheyraadkeeda difaacato codkeeda difaacato sharafkeeda difaacato in cadow badan uu isu soo urursay Soomaaliya taasoo u baahan in siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeed lahaadaan aragti midaysan oo ay ku garab istaagaan dawladda Soomaaliyeed in ay dadkaas dawladahaas iyo shakhsiyaadkaas doonaya Soomaaliya inay khaanadii ay ku jirtay ee liidatay weligeed ku jirto in la iska kaashado oo shacabka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed ay garab istaagaan dawladda la kala sooco waxyaalaha yaryar ee Soomaalidu isku haysato iyo interestiga guud iyo difaaca danaha qaranka Soomaaliya inay jirto inay dal ahaato inay sharaf lahaato inay dawladaha dhiggeeda la sinaato masiirka ah inaan lagu gudbin dana yaryar oo hoose wax qabiil uu dabada ka riixayo wax dan shaqsi ay ka riixayso danta weyn ee Soomaali oo dhan loo difaacayo aan dawladda lagaga mashquulin waxaan naflahay waxaanu abiil garaynaynaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo abiil garaynaynaa wax galka ah ee dalkan dan kale oo abiil garaynaynaa bulshada rayidka ah ee aqoonta leh wax garadka Soomaaliyeed in dawladnimada Soomaaliya inay kacdo cadow badan leedahay dawladdana ay haystaan caqabado waaweyn gudaha aanay iyo kuwa dibadda ah oo u baahan lagaga bixi karo oo keliya midnimo Soomaaliyeed wadajir Soomaaliyeed tala Soomaaliyeed u tudnin Soomaaliyeed marka waxaanu leenahay dawladduna way la xiriiri doontaa wacyigelintaas way gaarsiin doontaa waxgaradka Soomaaliyeed noocu doonaba ha noqdee waxaanuna doonaynaa in dalkeennu dawladdu inay ku mashquulsan tahay in meesha aan joogno ka kacno inaan la mid noqono dawladaha kale adduunka ka jira ee awood u leh inay dalkooda iyo dadkooda mas-uuliyaddiisa qaataan oo aan loo maamulin in ay xuduudahooda iyo khayraadkooda difaacdaan oo aan loo maamulin laakiin aan layno dad badan aan ino ogolay waxaynu kaga gudbi karnaa midnimo waxaynu kaga gudbi karnaa wacyigelin iyo baraarugsanaan aynu ku wajahayno national interestiga ama danaha guud ee qaranka Soomaaliyeed aan lagu gudbayn waxyaalaha yaryar ee aynu isku haysano aad baa u mahadsanahay.